ma waxay idinla tahay inaan qaadanayo wixii aan diiday kunyosaaabqosideean iyo sideedii madaxyo badanna ay u qalaleen hadda taasi suurtagal ma ahan oo dunida dalalka waaweyn ayaanu tiigsanaynaa inaan ka mid noqonno wixii taas ka hooseeyana waa qori afkiis waxaa lagu jiira asalaamu caleykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararkadhambaalka wararka qodobada warkeedna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne muuse biixi cabdi oo wacad adag ku maray in howlgal militari uu ka fulinayo magaalada lasacanood iyo guud ahaan gobolka sool waxaana idiin soo gudbin doonaa ergadii halka ay ku dambeeyaan iyo sidoo kale muranka ka dhashay calanka jamhuuriyadda soomaaliya ee la geeyey hargeysa madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxa uu safaar uga kici tamaya magaalada muqdisho xilli xal loo waayey mooshinka xilka xayuubinta ra-iisal wasaare xamse cabdi barre oo la badbaadin waayey markan dowladda soomaaliyana waxaay ku dhawaaqday hal arin oo kala qeybisay guud ahaan hogaamiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha sarsare a-shabaab kuwaasoo qaarkood laga waayo ama laga yaabo in ay isdhiibaan oo ay dowladda u goostaan muuqaalka shier gara lisaar la wadaag saaxiibada aragtidana qeybta hoose nogu reeb aana ku bilowna madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa wacadaada ku maray in howlgal militari uu ku qaadi doono magaalada laascaanood ee gobolka sool haddii aynan iskaga bixinin islamarkaana aynan si deg dega kaga lugeynin ama kaga huleelin dhammaan ciidamada ugu yaray inayyihiin kuwo shisheeye islamarkaana ku sugan lasacnood kuwaasoo ka kala socda puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya sida uu sheegay haba ugu horreeya maamul goboleedka puntland oo madaxweyne muuse uu aaminsan yahay in ay beerlaxawsi iyo sidoo kale arrimo qabiil ay kusoo galeen deegaanada c c iyagoo weliba uydibaatooyinkaladuohcmadaxweyne muuse ayaa talisyada ciidanka iyo saraakiisha guud ahaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka wuxauu ku wargeliyey in loo diyaargarooba islamarkaana la xaqiijiyo ammaanka degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka iyadoo weliba si gaar ah uu ishu ugu hayo aagga magaalada laascaanood ee gobolka sool iyo go-aanka uu ka qaadanayo xaaladda cakiiran ee ka jirta magaaladaasi madaxweyne muuse ayaa ku wargeliyey taliska militarigu inuu guto waajibaadkiisa islamarkaana uu qaado tillaabada ugu haboon uguna adkeysiga badan uguna xooga iyo sidoo kale muruqa weyn ee ku aadan in tillaabo militarigoo deg dega laga qaado magaalada laascaanood ee gobolka sool islamarkaana lasoo gebangabeeya joogitaanka ciidanka harti e ku sugan magaalada xisen soomalilan militariga ayaa madaxweyneha la wadaagay in saacadihii ugu dambeeyey waer gadmaa oo lagu soo qaaday saldhigyadooda inay ku dileen ugu yaraan askar gaaraysa ilaa toban ruuxaalka sidoo kalena ay ku qabsadeen qaarna ay ku gubeen sideed gaari oo nooca dagaalka ah sida lagu sheegay warkan ka soo baxay taliiska milatariga somalilan islamarkaana lagu baahiyey bogoga kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo taageerayaashooda sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno magaalada lascanod waxaa sio kordhaeya islamarkaana sii badanaya dhaqiiqyada ciidan ee kusoo biiraya magaalada islamarkaana la doonayo inay isku afkaar noqdaan oo ay si deg dega kaga howlgalaan magaalada islamarkaana ay dhabar jebinaada ku dhiftaan ciidanka xooga sh d ee ku sugan aagga magaalada lasacanood iyadoo weliba tani ay kusoo aaday xilli ergooyin kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada hargeysa oo ay doonayaan inay xal waara u raadiyaan balse madaxweyne muuse oo indhaha caalamka ka dalbeeya islamarkaana eegaya tillaabooyin muhiim a ayaa ku dhawaaqay in uu furayo qorshe ku aadan in la hirgeliyo islamarkaana lagu dhawaaqo tillaabooyin guddi ka shaqeeyay nabadgelyada oo ka kooban labada dhinac islamarkaana horumariya tillaabo walba oo la xidriira degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee soomalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa guddiga iyo sidoo kale ergeda soo gaartay magaalada lascanood waxa uu ku wargeliyey in ay iskaga sugnaadaan magaalada isla markaana ee dib uga laabtaan marka ay gutaan waajibaadka ay u tageen magaaladaasiiyada weliba ay sidoo kale soo ifbaxayaan in ay jiraan tallaabooyin kale oo ay qaadeen ciidanka milatariga somalilan islamarkaana ay ku abuureen oo ay ku beereen islamarkaan ay ku horumarayeen qaar ka mida xoolaha iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee ku sugan magaalada lascanood dhinaca kalena xogahanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne xasan sheekh maxmuod وكوه جهاني هاي سفر ميت كمية دلالك عالمكا ها دبا الشيخ ايو سيدو كلا سيدا ايه اسكبال مرسيين حمزة ريز عبد برع حمس عبد برع ايا وحا موشنك كان حلبانا شعب كبرلمان كسواليا إيه يدو وليبا او دفاع كسوغه منسوليين كلا دوانو كترسان حكومات قدوميه ها شعب كا ايو سيدو كلا saraakiil ciidan iyo xubno kale kuwaas oo filayey inay gacan ka geystaan sidii looga badbaadi lahaa arimahan soo kordhay iyadoo weliba la xiirinayo xaaladaha kala duwan ee deegaanada beesha ra-isul wasaare xamsi cabdi bare mudane bare ayaa waxauu wajahaya tillaabooyinka ugu cuslaa islamarkaana ku aadan in uu wajaho xilka qaadis iyadoo weliba xildhibaanada labada gol laba boqol oo ka mid a ay markaan mooshinku gaareen <muchayne> waxaana weli soconaya gorgortanka labada dhinac ee ku aadan in tirada la kordhiyo islamarkaana lagu soo diro cotubyo kale oo ciidan oo dheeraada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada xarunta dalka yugande ee kambala waxauu kula kulmaya madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan soomaaliya arinta ugu muhiimsanee laga wada hadlayana waxay noqoneysaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta sidii looga shaqeyn lahaa loona baabi'in lahaa ururada hubeysan arrintaas oo aan marnaba wuxu dhibeynin ammaanka iyo sidoo kale qorshayaashiis lagu xaqiijinayo waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin sidii ay furumaha shire iyo sidoo kale goobaha waaweyn ay kaga difaaci lahaayeen xubnaha ururka balse si gaar ah aanan ula soconin hadba sida ay u dhaqmayaan islamarkaana ay ula macaamilayaan dadka mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee soomaaliya dhinaca kalena war ka soo baxay dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in khilaafka ugu xooganaa uguna ba-naa uu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hogaanada ciidamada ee shabaab iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay jiraan markaan khilaafaadyo ka dhex rahay mas-uuliyiinta kala duwan ee heerarka degmooyinka iyo gobolada somalilan waxaana sidoo kale xogaha soo baxaya intaa kusii darayaan in la kordhinayo ciidanka midooda afrika kuhooso gudaha soomaaliya soo geli doonaa marka la gaaro dhammaadka iyo sidoo kale dabayaqada sanadka laba kun labaataniyo afar oo ay dalka iskaga baxayaan balse kahor wa in lasii qorsheeya islamarkaana la sameeya qidad weyn ociidamadaasi ay kaga baxayaan dalka islamarkaana uu ku helayo wadanku madax banaani iyo xornimo sidoo kalena xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xubnaha kooxda al-shabaab ay isku maandhaafeen habka loo wajahayo dhalinyaradooda caruurtooda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee qaarkood ay qaraabada yihiin waxaa la aaminsan yahay in markan ay si gaara usha ugu socoto axmed godane iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda islamarkaana ka tirsan aabahda saxaafada iyo kuwaoda ugu dhaqdhaqaaqa badan waxaa la aaminsan yahay in tillaabooyinkan ay soo dadejiyaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee hore kaga socday lascanod waxaana markaan arrintaasi ku farayareysanaya qaar ka mid ah saraakiishaasi kuwaas oo si deg dega u kala furaya islamarkaana u kala dhidhigaya dhammaan birta noucyadeeda kala duwan muuqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose noogu raeb waxaa la xaqiijiyay in cali maxamuud raaga cali dheere iyo sidoo kale saraakiil ay ka mid yihiin marhad karatai kaba ku tukada intuwa ay diideen inuu iimaan noqdo islamarkaana uu hogaamiyo xubnaha kala duwan oo ka tirsan halosunna iyo sidoo kale aaga kala duwan oo ay ka socdaan culumada deggan gobolada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee somalilan iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in ay jiraan tallaabooyin ay ka mid yihiin in lasoo daabulayo sida xogta aanu ku helayno qaar ka mid a askartii ciidamadii ku sugnaa bartamaha soomaaliya iyadoo weliba xilliga hameenkiya loo wareejin doono dhinaca magaalada xeelbuur iyo sidoo kale degaanada ku hareereysan halkaasoo caali maxamuud raage calidheere uu doonayo in uu ilmihiisa kusoo korsado inta laga soo xaqiijinayo in gacanta dowladda ama maamulkooda ay soo galaan qoryaha kala duwan ee akayaasha qaar ahaan qaar kamida qoryahaasi ugu arkoynay yihiin kuwo joogitaankooda iyo sidoo kale cimrigooda u dheeryahay waxaa arinta soo korortay sidoo kale kamid a in la aaminsanyahay in barashada hubka iyosidoo kale qoryaha fududayihein kuwo shabaab aynan kabayaraatee kaga xishoonin xaaladda geeliga ku jiro iyosidoo kale kirdajeexa iyo hawsha adag u leeyahay iyadoo weliba si gaar ah iskaga indhatirtay howlaha ay marayaan marka ay dhaqaajiyaan oo ay haystaan gacantan a ku dhigaan mctiga inta arhore waxaa lasoo gaarsiin doonaa tab walba iyo qaab walba oo lagu hirgelin karo islamarkaana lagu horumarin karo saanadda dagaalka ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka soo horjeeda sidai loo jebin lahaa iyadoo weliba xubnahan isku hayay caruurtooda iyo sidoo kale qaraxyada ay yihiin kuwo xogtoodu hay soo kordhayso daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa marka aa fiirisid tabaha iyo qaababka ay u howlgelayaan iyo xogta laga helaya intaba waxaana soo ifbaxaya in xubnaha ururka uu ka dhexqaraxay khilaaf gaamurey kaas oo sidoo kale saameyn ku yeeshay isku socodka amni ee labada dhinacisabarkan ay siyaasad ahaan isku diidan yihiin labada qolo muuqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada aragtidaeda qeybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo dhambaalka wararka uu helkaaga ka dhigo nabadgelyo